ساعة واحد كقري جاي فارح سعيد سبل فارح يفسو حب فربنا بحمارسية هاي كنتي قرال كيسة ببرد كمان نعمري ويسارت هم جاي تيا بوك كقري أيامه فارح هل قصير أو أنتي أبوك أم ودي نتح مرتبة ندي كشي كينا يا بلنتي ورسي أن فارح سعرقنا waxaan ka daawaday TV-ga Home Cable TV barnaamijkan waa YouTube ama waa YouTube laakiin dhaxasusreed barnaamijkaas aan ka daawaday xalqadii koowaad iyo xalqadii labaad waan daawaday kadib waxaa soo jeedatay sida mugga iyo miisaan kale ee ugu hadlayo ayna mudan tahay in hub laga qoro sidaa darteed waxaan go'aansaday inaan ku tago oo aan kuulaado kuulbaan kaa qoraya mujaahidku markii aan u tegay waan garaacay waxaan kuuli nin caynkaaya caynkaasaan ahay nin dhalinyaraa baan ahay waxaan doonayaa inaan guur kaa maro xogtii esiram ku saabsan adiga kugu saabsan usukeenkeenbii buuri waan ishelay kadib uu ila soo fristo waxaan kuuli adee nin caynkaaya caynkaasaan ahay waxaan doonayaa inaan guur kaa maro wax kale igu moodan wuxuu uu dhacdayo ku soo dhaweynayaa xogtaana wixii aad iga baahatid waan ku ogolahay taas waxay ku tusinaysaa faarax daacadnimadiisa iyo inuu jecel yahay inuu xogta si fiican ugu soo gudbiyo buugga saajac xog fara badan baa ku jirta mujaahidku waa wuxuu ka soo dagaalamay afarta gobol ee soomaaliya ugu waaweyn maroodice togdheer سند iyo sool iyo cayn intaas oo dhan uu ku soo dagaalamay intaas oo dhanna wuxuu la jiray waa mujaahidiin buugga saajac wuxuu kaga duwan yahay buugaagta kale waxaa ku yaala 257 mujaahid magacyadoodii mujaahidiinta waxaa ku jira kuwa dhintay waxaa ku jira kuwa dhaawacmay oo dagaal ku dhaawacmay waxaa ku jira kuwa howlgalka la socday adu ma soo tirin karayo runtii way adag tahay ama ma jirto baan filayaa guud snm laga qoray ama shaqsi laga qoray oo laga soo helayo 257 mujaahid taas waxay ku tusinaysaa faarax inuu ka soo inuu ahaa haddii buugga xaggiisa dambe waxa ku taala hoosooyaalka snm waa sooyaalka mujaahid faarax ifiso waayo dee 257 mujaahid qof xasuusta oo mujaahida oo iminka nool lama soo helaya aan u malaynaya faarax waxyaabaha kula dhuftan waxaa ka mid a waxaan ku idhaahdeenow dee buugga markaan qorayna waxaa ku taala taariikhdii maalintii sanadkii iyo saacaddii dagaalkaasi dhacay lama soo helaya nin mujaahid oo intaasoo dhan xafidsan waxyaabihii aan ku lahayse waxaa ka mid a aleer xasuustii waa lahaysaa waxyaabaha xasuusta dee soo celiya waan isaga baahanna mujaahidka anigu buugga waan qoray un oo xogtuun baa la siiyey ma jecli inaan ku sii dheeraado faarax baa idinka warramaya qofkii ay waxaan oo dhan ku dhaceen baa idinka warramaya dagaaladii ugu qadhaadhaa ee uu la galay kalimitalis maxamed siyaafale isagaa idinka warramaya dagaalkii bacaduule waxaa dhahaa dagaalkii inuu qoladan weliba qolada reer galbeedku miyow qoladeedaa reer bayaan la kaftame taariikhda snm-ta way naga xigsadaano waxay dhahdaan dee snm waxay weeya waa galbeedu war madaarkan hargeysaad aragtaan mujaahid faarax ifiso xoreeyey geenaan meegisu sheeg miyow weliba waxa lagu dhiyo qolo ciidagala le dhahdaa madaarka degan ciidagala waxaa leeyahay dakhligii baa midii sameeyey duurta naga xigsada miyow intaasi kaftan ha iga ahaato waxaan jecelahay inaan iska fadhiisto waayo mujaahidkii baa inoo dambeeya waxyaabihii igu qosolka badnaa ee markaan xogta snm baadhayay ka mid ahay waxaa ka mid a dagaalka burcaduure horta dagaalka burcaduure wuxuu ahaa dagaalkii ay snm guusha weyn ka gaadhay waana dagaalkii snm lagu bartay waayo dagaalka burcaduure haddii snm jabi lahayd snm dambe oo jiri lahayd ma jirto allah ha u naxariistay oo dagaalkii ku geeriyooday mujaahid
لحلة إلى أن حديثي شنها كورابيو يدمى مجاهدين تحرمتي هل يرى بانكوسو يلي كوريا ولي واحد اللي اسلم تدقال كوه ما يقشو دقال كابر عدور ريو ميت مهما بان عركي مركام كان خبت باري مهما دا سوحورنا يسا وحو يلي نكاسي مسلم وحو المسلم وإنتي بدر حالتي إساقه وحو إنتي بر عدور حالتي كان قصة وقصة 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 وق